kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen saxafiyiinta ku nool magaalada Kismaayo xarunta gumeelgaarka ee Jubaland kaas oo ahaa mid loogu barwardhiyay wariyashii sidoo kale dadkii ku geeriyooday musiibadii ka dhacday hotel Madina isla markaasna hore loo oran jiray Akis Hotel Cascasay kulankan oo ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday dowlad goboleedka Jubaland oo ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland mudane Sultan Xaaji Maxamuud Luga Dheere sidoo kale kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay musharixiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland isla markaasna foodan ugu soo haysa masuuliyiinta iyo wariyashii ka hadlay ayaa ugu horeen waxay u tacsiyeen dadkii ku geeriyooday weerarkii iyo qarxii lagu qaaday hotel Cascasay Jimcadii la soo dhaafay iyagoo sidoo kale u duceeyay walaalihii halkaasii ku nafwaayay ugu horeen ayaa waxa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah wariyashii halkaan ka soo qayb galay isla markaasna saaka burdiiqda qayb ka ahaa iyadana hadalka ay sii raacsadeen qaar ka mid ah masuuliyiinta halkaas ka soo qayb galay ee ah dadka qaaliga ah ee nooga baxay masiibadii ka dhacday hotel Madina ee Cascasay waxaan loogu baryaynaa walaalkeen gacmo dheere walaashiin hodanaaleeyay dabcan waxaan dadka uga soo dhaxsoocanay waxaanu nahayn dad qodan isku shaqo ah oo hal minad leh dhammaan dadkii kale ee 26-ka ahaa ee meesha soo dhintay gacanka xaq daran ay dishay waxaan loogu baryaynaa inuu jannada firdowsa geeyo hodanaaleeyay oo ahayd gabadh run ahaantii iyada oo hooyo ah halganka ay u martay in dhulkeena quruxiisa adduunka tusto inay korba gabadh tagaysay dhulkeena quruxdiisa wanaagiisa ay soo bandhigaysay waxaana xasuusanaa ka go'naanshihii ahaa inay Kismaayo Jubaland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba ay dadka tusto wanaagooda waxaan leenahay Allaha ku naxariisto waana ku xusuusan doonaa intaa kadib walaalkeen maxaa Cumar Sahal gacmo dheere waxa uu armaantii haliyay afkiisa ugu soo algamay ummadda Soomaaliyeed iyo Jubalandba waxa uu ka mid ahaa askartii dhoobley ka soo qaaday dagaalka 2011-kii afar sano idaacadda codka dowladda Jubaland ka ahaa wariye agaasimo ka ahaa intaas haddana wuxuu ku dhex jiray inta ka dambeysana wuxuu ku dhex jiray wariyaasha Jubaland buu ka mid ahaa dadkii afkooda ugu halgamayay buu ka mid ahaa qaranimada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba haddaanu nahay wariyaasha Soomaaliyeed dhexdhexaad ma nihin dhexdhexaad kama noqon karnaa Al-Shabaab diintaada iyo dalkaaga midna dhexdhexaad lagama noqdo Al-Shabaab cadowgeena weeyaan run ahaantii maalin walba qof aan jecelnahay bay naga qaadataa run ahaantii waa inaan mar kale faatixada u marno dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay waa ka mid ahaayeen labada qof ayna had u barardiiqayno ee Maxamed iyo Hodan ayna mar kale faatixada u marnay Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo kuwii dhibka u geystana in Ilaahay uu ka soo saaro calaamo iyagoo adduunka jooga adduunka ku ciqaabo aakhirana cadaabtiisa uu ugu daro faatix bismillah raxmaan raxiim ugu dambeyn ayaa waxaa isna sidoo kale dhinkiisa hadalkaasi raacsaday madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland mudane Sultan Xaaji Maxamuud Luga Dheere isagoona hadalka ku dheeraaday tacsida inta kuma eka walasi barardiiqiya wal xusaniya saxafiyiinta ka baxay meeshan gacmo dheere iyo hodan oo saxaafadda ka tirsanaa saxaafadda laftigeedu barbaadinta iyo gurmadka dadka lagu soo duulay kaalinta koowaad ee ka qaadatay waa in kaga mahadcelineynaa si kastaba ahaatee barwardhiyadan ee maanta wariyasha ku dhaqan magaalada Kismaayo xarunta gumeelgaarka ee Jubaland ay maanta isugu soo baxeen ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli qarax weyn ay ururka Al-Shabaab ka geysteen mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Kismaayo iyadoona hoteelkaasi qaar xeel la baxsadeen kooxaha nabadiidka ururka Al-Shabaab ay dad badan halkaasii ku dhinteen qaar badan ay ku dhaawacmeen Maxamed Geela Xasan wararka telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo